بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديال كسر دوادا برنامج كني فقدات عيارها وحنا كسرنا هاي مقالة ليستر أكوتها الله برتمها ودنك إنجريزكا وحا كفرمي عياره قبلة يوكي وهي كسر غيب قلين طبان كوحود وككالا سعوتا مقالوين ككالدوان ودنك يونايت كينجدوم دا وديال سيدة عادة أح وحان كفرين عيارها كدا عيا مقالة ليستر عيارها قبلة يوكي قرآنك كريمك وحنا السنة والبنو آخرية ويلكن دا دير ما قاعد يسلي له هذا عبد الوحيد علمي معلن دغرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربه وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى بصرهم غشاوة ولهم عذاب عظيم إمنك وحا هلكن إلى جوغا مامولكي عيارهن قبلضا أو سندكي لبات لغو قبطة مقالة ليستر وحا أقوه ريا مستر علمي معلن علمي الدغرة أو قدوميها ليستر لايونس إسلامار كان أبابولها يوحا كلو إلى جوغا عياريهن كوين إسوماليات عبد الله عونكا يو معلنكا قرنكا باسكتكا بينا يا إلى جوغا مركو قوه ريسا علمي بل نوفر عيارهن كدا عيا مقالة ليستر يقروح ذو بضن بسم الله الرحمن الرحيم أدي داو مارسنتين إذا عضي يونيفرسل ومرو برنقتها قرتا برامج كان فقدات عيارها لما نوحان ربا مركو هوريسنان سلانتا مسلك كسلامو لما قيارت صوماليه دو ملكسة كسا غيب قشي وحان ربا إن معنا مقالة كسو دوويو أصعاب تيانا ككالة تيمد قبل ذا كالي دوون ودنك يوكي سيدا بريستول برميغام لندن لستر مانشستر بولتون بريستول نورثامبتون برميغام كل وضوح ربا إنا مقالة كسو دوويو وحان كلو ربا إنا أمهد عليو دمان دلقيشن كان أوجه الدين ولاليهان صاحب بدن ومركز النود قرب تاغان ونعاوية مر الله مركي سبورت عن قبل النوي ماذا مركا دمان مقالة لستر كسو دوويو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي أهدر تأياد ما تنتهين وحان مهدوين وعلنينا كوحا سيدا wanaagsan noo tixgeliye ee sharaf leh oo halkan isku soo talagalay maanta waxay noo muuqataa in bulshada Soomaaliyeed ee bahdeed sportiga in ay dhacday in ay gacanta maanta mantaqaan isgeliyaan guushay Hussein Sandol iyo Mohamed Yusuf JK guushay oo ka yimid Bristol guushay oo ka yimid Bristol waa konfurta UK iyo Mohamed Yusuf JK oo ka yimid waqooyiga UK marka taasi waxay na tusinaysaa in bulshada waxtar kale in aynu isbarno walaalaheena Soomaaliyeed si ay imtixaan u noqoto waxaan si ay imtixaan u noqoto bulsho oo caafimaad qabto oo imtixaan baahda sportigeeda hadana waxaan u sii gudbinayaa macallin Beena waxa farxad weyn ii ah maanta ciyaarihii gobolada oo sanadkii labaad lagu qabanayo magaalada Leicester waa farxad aad iyo aad u weyn in lagu daydana mudan muhiimadda iyo waxa laga leeyahayna waxa weeye waa garanka dhaan waxa weeye in sports ku oo yahay faa'iidada bulshada ama koritaan ha noqoto ama maskax ha noqoto ama physical ha noqoto ama matala ha noqoto waa yacni muhiim weeye in lagu kobciyo sportska dhalinyarada waxaan mahad ballaaran u celinayaa markasta iyadoo tiimkan university qaybta sportska oo daadihin iyo soola iyo briq iyo ay yuusuf iyo baafe iyo ay markasta qayb libaax ka qaataan cayaaraha meel kasta oo lagu qabanayo dalka iyo dabadoodaba mahad weyn weeye waana dhiirigelin ilmaha markii saas oo kale xilligan dheeli jirnay meediya ma jirin laakiin waxa aad iyo aad hadda xiiso u leh meediyaha oo qayb weyn ka qaata cayaaraha si uu cayaartoygii iban xataa uu arko picturekiisii ama cayaarihii uu dheelayay taas waa horumar meediya xaggeeda waxaan aad u hambalyeynayaa cilmi iyo cabdullaahi coonka oo juhdi badan ku bixiyey sanadkii hore iyo sanadkanba inay isu keenaan toban kooxood halkaa laga magacaabay
oo dhalinyaro ah oo ka kala tirsan ee UK qaybaheeda waa dayashay mudan tahay hambalyaan leeyahay in looga daydo weeye sportsuska dhaxgal weeye saaxiibnimo weeye kalgacayl weeye waxa ka reeban sportska waxyaalaha inaga gadaal noo dhigayo ama fadhi ku dagaalka ama nacaybka ama Soomaaliya baabiyo qabiilka waa ka reeban yahay waxyaalaha lagu midoobo oo hadii la kor la isku jiclaado sportska kamida sportska in la isku tixgeliyo la isku jiclaado marka waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada ciyaarta soo qaba qaabisay iyo dadweynaha ka soo qayb galay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa qayb libaaxbayna waxa ka qaata markasta meediyaha waana ku faraxsanahay meediyaha inuu nagala qayb galo maanta ciyaarahan markasta waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su'aashan dhinaca ciyaaraha fudud waxaan u jeedaa dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaali ah oo meeshan isugu yimid maanta oo runtii football ayay ciyaarayaan meelahan oo kale maxaa looga raadin waayey in maaragtay dhalinyaro u orodo wadankii laga soo saaro kale dabcan saa hadduu imid waxay ka mid tahay inaan ka fiirino ciyaaryahanka ugu dheereeya meesha oo futbolka ciyaaray inaan ka xulano anaga tiim ayaan ku leenahay atletiga oo soomaaliya magaalada kulligoodna futbol ayay ciyaari jireen ciyaartii kasta oo ordane wuxuu ka yimi asalkiisa hore futbol marka hadda waxaan isleenaha ciyaartii ugu dhaqaaqa fiican inaan helno oo dhahan orodka atletikada ku fiican tahay tababar iyo afrika iyo meelahaasa lagugu siinayaa iyo waxyaabahaas marka hadda maanta nafteeda aan fiirinaya ciyaaryahanka isleenaha waa dheereeya inaan helno insha allah aad ayaad u maashan tahay kaasi wuxuu ahaa mishir cabdulaahi shaney waa gudoomiye ku-xigeenka ciyaaraha fudud ee olombikada soomaaliyeed oo ka qayb galaya ciyaarahan ka dhacaya bartamaha waddanka ingiriiska magaalada lester oo ay soo abaabuleen lester lions intay ka socdeen ciyaarihii gobolada UK magaalada Leicester ayaa waxaan kula kulmay laba macalin oo kala wata kooxaha Bristol City iyo kooxda Glasgow oo ka timid magaalada Glasgow ee waddanka Scotland dhinaca midig waxaa jooga Mr. Guushe Xuseen Sandol oo ah gudoomiyaha kooxda Bristol City waxaan filayaa wadamo aad u fara badan aan isku aragnay adigoo ka soo qayb gala ciyaar ma markii idinku horeysaa timaadaan magaaladan Leicester ay ka qayb gashan ciyaaraha gobolada markuu horeyso calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu Mr. Sola anoo idii hambalyeynayo runtii adaatian universal sida aad sheegtayna dhulal badan aan isku aragno oo yurub oo ka mid a maanta se aan taaganahay halkan ay ka furantay Leicester ciyaarihii gobollada ee UK marka horta waagan soomaali jooga waxaan maqli jirnay kadiska markaan dhegaysano ninka la yidhaaha Sholi madaalaha hobollada waa beri Sholi laakiin hadda halkan waxaanu ku aragnaa madaalaha hobolladii aan dhihi sorry wariyaasha maxaan ku yihahdaa aad iyo aad u tafatira ciyaaraha sportiga master madaale zola aan dhihi karnaa haddana markaan usoo noqdo su-aashaadi ahayd runtii waa markii noogu horreysay haddaan nahay Bristol halkan oo aan isku baranayno dad badan oo ka kala yimid maarata gobollada oo UK marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno halkan okay waxaa kaloo ila jooga dhinacayga midig kale istaagan tababaraha kooxda Glasgow tabcan waxay ka tirsan tahay boqortooyada Ingiriiska waa United Kingdom waa Mr. Maxamed Jeky ma waa sanadki laba saan filayo ka waran reer Glasgow iyo ciyaarahay muujin doonaan maanta marka hore waxaan mahadcelinayaa saaxiibkeena wariye Soole waxaa kaloo mahadcelinayaa dhammaan wariyaasha iyo shaqaalaha TV University waxaan kaloo mahadcelinayaa saaxiibkay Cabdullaahi Coonka iyo Cilmi Daqare oo ah nimankii tabcan ciyaarahan gobollada qabanqaabiyey anaga waxaan ka socdaa waxaa ah tababaraha Glasgow Star marka sanadkii labaad aan ka soo qayb galno waaye aad aan ugu faraxsannahay waa 10 gobol gobolka keliya oo ka baxsan England ayaa nahay waxaan ka soconaa Scotland 9 kalena waa England marka waxaan rajeynaynaa inaan ka muuqan doono waxaan filayaa adiga guusha markii ugu horeysay oo aad isku aragtaan magaalada Leicester kulli waxaan filayaa barasho wanaagsan ninkan waa nin oday sporti ah oo maaragtay sportiga aad uga qayb galo insha allah barasho wanaagsan iminka waxaan agmid kooxda nabadda FC oo ka socota bariga magaalada London waxaa ila taagan macalinka Cabdifitaax Sanweyne Cabdifitaax ciyaarta ugu horeysay ciyaareysaan ciyaarta ugu horeysa waxaan la ciyaaray Northampton maxaa ka fili doontaan wallaahi horta gooniga cad iyo madow waa marka ugu horeyso laakiin waxaan jecelnahay inaan badino geemka ugu horeeya mar walba hadaa badiso confidence-kaaga aad u fiicnaanaya marka maxaa kaloo soo socda sanadkan ka qayb geli doontaan bishii April ayaa ku maanta maxaa kaloo soo socda wallaahi magaca anagoo UK ku ayaa maxaan ku bixi doonaa waxaan aadi doonaa maxuu ahaa April Italia koobkii last year aan soo qaadnay oo wuxuu hogaami doono ururka midaynta qurbajooga Seyg Ruushka waxaa kaloo halkan fadhiyo oo sii jeeda
أو أنا أركينين عياريها كوين مستر عبد الله محمد عيسى عبد الله وحير مسايكرتا وحن في ليا أسبوع إلى صور دافي تيم أيام وذاتي تبرع هيت كوب كي أتقدم إذن كو أقاضي كوحدينا كديسن نورث لندن كديسن حافظ تونم كديسن مركا ما أنت معيرسا هو عيرا إن شاء الله ما أنت عيرا مركا سوارك تا كل وحن في ليا وتيمم أدو أدك طبعا كان تيم كسر قبل عيارة قبل هذا مسند كجوري شو مسند كلا تيمين وسند كجوري لكن بدأ أول إيماد أول إيماد مركا سوارك عيران نهرت الجروب كنا عمرنا صباحا easy group thing. ها مركن نرتن تعرف مفيرسته. ما يمد داون لكن وحف لا أنا خبرن دون. هذا يا دم. strong هذا أنا. هذا يا دم عشان طايك أسيب حوا عبد الله محمد عيسى ولسه عندك واحدة نبدا اف سي او كاتيميت بريغام قال لندن وحنا وتاسا كوارتين عبد الفتاح يا وتا رونتي وحا كسو قيب غلي دد اد او فرا بدن او سبورتي اه او كليميت مغالوينكا ودنكن انغريسكا اي ودنكن اسكتلند عيارهنا وا عيارها غوبلدا UK ما هي إنجليزي كلي وسجال تيم أما سجال كوحوت أي واحد كسعودان ودنك إنجليزكا هالكوحوت وآه Glasgow Stars نواحي كسعودان مجال هذا Glasgow عرقة ودنك سكوتلاند وحا كلو كلو كل مي غرونكا ليستر عيار هو كسعودان عيار يهنا ذا وين شكري محمد علي الله يغنى شوته وحيسو عيارتي كوحدة كوبدة كوليجا إنجي يقرنكا كورن بريستول عيارهن قبل ذكر عيمان تشكري ما شاء الله السلام عليكم عليكم السلام بعد سبورتك بعد سبورتك سلام قارح أنا يان سلامية مقالة عن لستر ومقالة أدوان أكسن وحيكو هرمر هرمر وين إيكو قارين عيارها إسكو حركة عيارتو إذا ويرش عياركا سوسار كود الحمد لله رب العالمين سبورتك وعافيمات سبورتك ووحن لهيلي كرن سبورتك وحن هرمر لقو قار اللو بيهانيا الحمد لله رب العالمين إلها ما هداله أقول ما كان دون تنباسكت قبله ويرشي والله هذا ما شاء الله مقالة لستر دوكسي إذا قبلها دكتور يري يركا وحن ما له والبو أحد أن الميتكو سيا قرون كويا الله مقالة هنا لستر الحمد لله رب العالمين وابجعلنا إنا نورمرك قارني سبورتسك إن شاء الله واحد نكفل إنا نقع زومي دونتان إذن كو ترينين سمينا شكري ما شاء الله يا هيلك الحمد لله رب العالمين إن شاء الله إذن كو عسمينا وأنا كو إذن كو سود دوين إنا هدو إله جرا هذا هذا يضو ما سنت هاي تاسي وحي هيت ميسيس شكري شوتو هو عيارتي إنجي يقرنك إن عقوبة كوليغا وكنول مقالة بريستول إميكا واحد كلو كل مي جرونكا عيارتك الصعتو مثل عبد كيف بشير فرح أو آه للشقية جاليدة سومالية إمجارد ليستر سلام مركانك الشقية وزارة عافية ماتك أنا جس كإمجارد ليستر كورن هبك أي أوقا بن قابيين ليستر لايونيس عيارهن كدا عيار إمجارد ليستر عبد النصير هرت مركو غورز هذه أدبان إنكم هذا علينا يا بهذه نان يونيفرسال سيدا ماركتي في عن ومركز تأوجو تاجنتيهين إن ماركتي أتبيسان وحيالها أول نكسن بلشة سومالية مركان soo laabtay su'aashay uu weydiisay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in magaalada Leicester ay noqoto meesha maaragtay kulmisa in ka badan 10 kooxood oo ka yimid wadanka Ingiriiska ee maaragtay gobolada uu ka kooban yahay dhamaantood run ahaantii wax maaragtay ma aha sahlan haddana Leicester iyo maaragtay kooxda marti gelinaysa oo ah Leicester Lions Club runtii waa wax maaragtay aad iyo aad loogu farxo وحنا شرف إنه مجال هذا لستر إن المارك تي مرتجل إنه يعني مناسبة بحد ذلك وإلى سدح بريسعون سمارك وحنا كل كلمي أضيء كميتة أضيء شا مجال هذا لستر مستر ياسين عبد الله بل كورا مجال هذا لستر عيارهن لغو قبتي مانتا أو لغو يقانو رنتي مجاله مرتسور كدو أدو نكسنية مجال هذا لستر مركو غوري السلام عليكم مجال ومجال سو دوين تكون نكسن أروين تعيارتو إذا لستر لاينس نبقى بي أدلالين سنة كورنا وحان جرني مانشستر هدنا واكب ساود جيدان دور جير والوقبتي وانا مقالة آد اوان اكسن اني سود ويسر الياض كبعي سنة مركا جاليت آد اوبا حدوين ايا كنول مقالة دان لستر مركا مقالة دينا مكسو بحيان لان يرى مستقبل كسبورتيغا ميل في عنك قالي كرتا هدي قال لي هذا سلام أودنا هدي كسرت وكل جوينا يعني كسر بحال. لو كسر غيب قلي عيارها كنا عيا مجال هذا ليستر قدوميها مقدشة وفوتبول أكاديمي مستر داهر عيسى داهر عيسى وحن في لا يسافر رأي كتميد كورن عيارها كنا عيا مجال هذا ليستر مانتا. والله عيارها وعيار كدون عياري هورتو إن ويوكي
ciyaaraha gobolada ciyaaraha loo yaqaano sida la adligeed waxaan aragnay ilaa 20 kooxood oo kasoo qayb gashay ciyaarahan iyo ka badanba iyo dadkan aad arkayso ilaa 100 qofood kor u dhaafay runtii aad ugu faraxsanahay inaan meel imaado saano kale taa oo maartay dadkii horeeto sida cadaayo kale to sidaan biriqo kaleto soolo kaleto bafe university fiisfiis fiicday iyo akhyaar badan oo runtii aan inta kusoo koobi karin biino kaleto cilmi daqare coonka aada maarata ugu farxay runtii imaadka imid maantay iyo waqtiga sharafta leh ee aan usoo horay daahir cise saan la socono waxaa safar aada u dheer ku tagteen adi iyo guddoomiyaha lester lions mr cilmi daqare magaalada muqdisho magaalada nairobi idinkoo kasoo furay muqdisho football academy kasoo furay waxaana tahay qofkii ugu horreeyey oo soomaali ah oo qurbaha ka fura koox easily stars bal waxaa kasoo qabatay muqdisho wax yar iga sheeg wallaahi muqdisho waxaan u tagnaa annaga ilmaha yararka oo 9 jirka iyo 10 jirka inaan soo tababarno ilaa hadda 5 degmo aan ku guulaysanay oo ay ka mid yihiin degmada boondheere howlowdaag wardhigley xamarweyne xamar jajab aad iyo aad ayaan maratay dadka maratay u dhiirigelinay ilmaha yararka aadaan nal kugu soo dhoweeyey aad ayaad umaadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha muqdisho football academy mr daahir ciise oo aan kula kulmay garoonka ay ka socoto ciyaarihii kubadda cagta ee gobolada uk ee lester introduction uma baahna waa mr cabdi ismaaciil birmingham city waxay haystaan koobkan ayay haystaan waa kooxaha ilaa iyo hadda la mari leeyahay cabdi ismaaciil waxaan filayaa xoogaa laguma yaqaan inaad nervous aad tahay laakiin ciyaarihii markaa aragta xoogaa waxaan kaa filayaa nervous ila noqoto maanta bismi illaahi raxmaan raxiim marka hore waxaan halkan salaamayaa bahda universal waxaa kaloon halkan ka salaamayaa walaalaha reer lester ee halkan nagu casuumay maanta oo koobkan noo qabtay ee aynu isugu nimid ee competitionkan runtii solo waad ogtahay last year halkan aan isugu nimi ciyaartana ciyaartii last year la qabtay oo kale weeyaan oo waa ciyaarihii gobolada last year waxaanu ahayn 8 team 2 group baanu ahayn laakiin this year waxaanu nahay 10 magaalo ka kala yimi waad ogeed last year sidaanu ku badinay aan maaragtay jambioka ku noqonay sanadkana koobkii waan keenay waa kaalkaa yaalla ciddii markaa badisoma qaadan doontaa insha allah waxaana rajaynayaa inaan ciyaar wanaagsan soo bandhigi doono waayo magaalada birmingham waxaa lagu yaqaanaa ciyaartooyo aada u nadiifa oo ciyaar wanaagsan oo inta badan ciyaaraha kama dameynta yimaada ama qaadada sida koobkan hadda aanu haysanoo kale last year aanu qaadnay marka waxaan rajaynayaa inaanu badin doono cabdi stylka iyo habka loo cayaaro runtii xoogaa uma bogin sababtoo ah birmingham city qaabkay u cayaaraan runtii aad ayaan u dhacay kubaddiina qaabka u cayaartaan laakiin cayaarihii bilowga ahaa xoogaa isdhexyaac ayaa jiray marka tababarahay ku xiran tahay mise cayaaryahanada kubadda isla wada doon halmar ayay ku xiran tahay runtii labadaba way ku xidhan tahay baan odhan karaa marka koowaad waxay ku xidhan tahay ciyaartoygu hadday yihiin ciyaartoy isla ciyaari jiray oo isku ciyaar bartay ciyaar wanaagsan way soo bandhigi karaan laakiin ciyaartoygu hadday yihiin ciyaartoy markaa uun soo dhow yahay tournamentkun lasoo ururiyey runtii intay isla qabsanayaan baa waqti qaataa marka waxaan rajaynayaa annagu waxaanu nahay kooxo muddo badan ilaa yaraantoodii markay 9 sano jireen baan qabtay ilaa waxaan soo gaarsiiyey waqtiyadan hadda ay ka qayb galaan ciyaaraha oo ilaa 18-20 bay soo gaadheen marka waa dad isbartay oo isla ciyaar yaqaana weeyaan marka macalinkana way ku xidhanto habka uu ciyaarsiinayo iyo deesay positiona u kala siinayo taasna way ku xidhanta iminka waxaan kula kulmay garoonka ay ka socoto cayaarta kooxda ka timid magaalada Bolton oo ku taalla Greater Manchester waxaan u jeedaa guddoomiyahoodii Mr. Cabdulqaadir Cadaay waxaan u jeedaa macalinka Mr. Maxamed Cadaay waxaan u jeedaa halkan Cabdikariin Cadaay oo ah kabtanka iyo number 9-ka oo cayaara weerarka Mr. Cabdijabaar Cadaay Mr. Cabdulqaadir Cadaay markuu ugu horeysa kooxda Bolton chaniskeeda maanta wax iga sheeg zola aad iyo aad aan ugu faraxsanahay su-aasha weydiisay horta waxaan kaaga mahad celinayaa faaqidaadda ciyaaraha mar walba har iyo habeen aad u taagan tahay horumarinta isboortiga midda kale ciyaartan gobolada ah tartankan ay soo abaabuleen Lester Lions aad iyo aad macnaha ayaga laftigoodii ugu mahad celinayaa iyo dadka kale oo taariikhda isboortiga kule ee kasoo qayb galay kooxda Bolton oo ah kooxaha aan fagaaraha lagu arkin ay ugu horreysay ciyaarihii under 16-ka runtiina wacdare ay ka muujiyeen ay qaadeen koobkii skilliska ay qaadeen oo ninka Mustafa ahaa uu qaaday maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in macnaha booskaygii uu bedelo macalinka kooxda oo ah Maxamed Cadaay iyo kabtanka kooxda oo ah Cabdikariin Cadaay
iyo een Cabdijabaar Cadaayo oo ah striker ka marka waa qoys oo sportis marka waxaan aad iyo aad kala ugu faraxsanahay maanta hamigi aan lahaa ninki ugu yar waa Cabdijabaar maanta inuu sportiga ka ciyaaro oo Soomaaliya dhexdooda Cabdisalaan Cadaayo uu ka soo baxay een runta ahaantii hadda oo sponsorkii saaki aan soo baxnay gawaarida anaga aan soo qaadanay iyo qarashkii hoteelkii wixii dhan uu bixiyay Cabdisalaan Cadaayo aad iyo aad ugu faraxsanahay waalidiinta waxaan kula talinayaa inay ubadkooda la saaxiibaan ay joojiyaan fadhi ku dirarada iyo meelahaas inay macnaha ay joogaan at least hadaan cunugoodii uu gadmin ama uusan provisional naqanin waxay ka badbaadayaan waxyaalaha xunxun sida daroogada iyo criminalka adiga aad u mahadsan tahay waxaa iminka ila taagan macalinka kooxda Bolton Mr. Maxamed Cadaay haye tiimkiina maanta warkiisii sii Soole aad iyo aad u mahadsan tahay su'aasha weydiisay kooxda Bolton waa koox oo muddo lix bilood soo jirtay waana ilmo yar yar oo da' yar oo mustaqbal leh marka horta bilaawgii waxaan ku faraxsanahay iga iswaday bilaawgii marka waxay u baahnaayeen qof qabtay u baahnaayeen marka under 16 ayay ka soo qayb galeen marka hadda tournament-ka ugu weyn ayay maanta ka qayb galeen Leicester marka waxaan u maleynayaa inay wacdaro muujinayaan insha Allah marka garoonka ayaa hadlaya hadhowti insha Allah okay waxaan la joogaa iminka tababarihii kooxdi under 16-ka isla markaana ah kaftankii ciyaariyankana ahaa haddana ah kaftanka kooxda Bolton Mr. Cabdikariin Cadaay ka waran ciyaarahan ka dhacay maanta magaalada Leicester ciyaaraha maanta ka dhacay magaalada Leicester aad iyo aad ay u fiican tahay maanta waxa imaanay inta rayno koobka weynka oo quruxda badan inta ka rayno sida maalinta hore darad sheegayay Bolton ma la aqaan laakiin wala barana insha Allah waxaan maqlay lix bilood kale ayaa jirtaan laakiin asbuucii hore waxaan idinku arkay ciyaarihii under 16 football tournament oo ka dhacay London asbuucan halkan aad imaadeen marka training maalin walba u sameysa maalmaha weekendiga training aad iyo aad u sameyna holiday go every day sameyna training iyo jimcaha marka soo tukuno training aan sameyna kooxda aad iyo aad ay u fiicnaatay sida oo ahaan jirta ma aha haddana waxa isbedel weyn sameeyna haddana walaalkeena Maxamed aana caawiyo coach oo noo noqday iyo sponsorka Cabsalaan iyo oo nasiyeen okay aad uma santahay ugu dambeyntii waxay la jooga ninka ugu da'da yar Mr. Cabdijabaar Cadaay oo ah number 9 weeraryahanka ka yimid magaalada Bolton ee reer Cadaay Cabdijabaar ka waran ciyaarahan ka dhacay maanta Leicester ciyaaraha maanta Leicester ka dhacayo aad iyo aad u egtahay si fiican pitchka ahaa Maxamed maanta oo manager keene oo si fiican noo tababaray marka ragga ma iscelin kartaan oo maartay gobolada kala duwan ka kala yimaadeen ha hadda banooniga baasno iyo switch ball sameyno ha karay karna chance noo fiican yahay ha okay waa maasantahay kaasi wuxuu ahaa Mr. Cabdijabaar Cadaay oo ah strikerka ama weeraryahanka kooxda Bolton FC oo ah nin aad u da'yar oo aan kula kulmay magaalada Leicester oo ay ka socdaan ciyaarahan gobolada UK ciyaarahan waxaa ka soo qayb galay kala dhinaca media waxaad u jeedaan Yusuf Maxamed Cabdi Yusuf oo ka socda SSBA Media waa website-ka ciyaaraha waddanka Soomaaliya aad uga hadla Mr. Yusuf waxaan filayaa magaalada London ayaa ka timid bal ka waran ciyaarahan sanadkii labaad lagu qabtay magaalada Leicester abnatra ma san tahay run ahaantii waxa saak u soo qalahanay anaga dhamaanta is socono Universal inaan dadkan Soomaalida sportiga qabanaayo aan caawino run ahaantii wax cusub ay sameynayo goboladii oo waddankan ayaa dheeraaya Manchester Birmingham Bolton in Glasgow, Birmingham iyo meelo kale tusaale waxay u yihiin Soomaaliya waxa umalaysa inay waddankan la qabsadeen ay rabaan in ay dadkii gobolada degan ciyaarihii gobolada camal dhihi karaa Soomaali lagu qabanayo dhalinyaradan badan oo Soomaalida meelo kale ka duwan way isku baranayaan waddankooda ma afici doonaan insha Allah Yuusuf saan la socda magaalada London waxaan ku qabateen ciyaaro under 16-ka oo aad successful u noqday waxaan u jeeday in Cadaay Cabdikariin oo kaptan ahaa oo watay kooxdana maanta kaptan ahaa bal ka waran caruurta Soomaaliyeed ee dadka siday wax ugu qabanayaan iyo khaasatan magaalada Leicester
walaal run ahaantii in ciyaarihii aan ku qabanay in London Futsal Tournament si fiican u dhacday, dadkii Soomaalidana aad ay ugu farxeen. Waa markii ugu horreysay oo waddankan lagu qabto futsal. Anagana waxaan rabnay inaan carruurta yararka Soomaalida wixii yararka aan fiirino, maadaama dad kooban loo qabto. Tan way ka duwan tahay ciyaar waxa waaye oo weyn oo goboladana ciyaarayo, kooxdadana way ka weyn tahay. Kooxda Bolton oo Cabdikiniin u ciyaaraya waxay ahay kooxdii ka qayb gashay ciyaarahaas. Dhalinyaro badan oo kamid ikhro kale afar kooxood oo waxaa jirta meeshaan ka soo ciyaar, sida Northampton oo kale oo ciyaarahaas ka qayb galeen. Runtii dhalinyarada Soomaalida meesha banooni lagu qabanayo way tagayaan. Problemka waxa waaye dadka wax qabanaya waay, dadka wax qabanaya hadday midoobaan oo dadka carruurta wax u qabtaan, waxaa dhihi karaa ummadda waxay u qaban karaan. Tanna waa tusaale waaye. Kooxaha dadka imaadana waxa waaye dad kooxa leh waaye. Meesha waxaa ka baxeen dadka kooxaha oo sanadihii u yaarta camal anigoo kale dhaho ciyaaraan ka qayb galayaa aan dad u kaxaysto oo diyaarad saaro. Marka waxaa fiican hadda ka bacdi in la qabto ciyaaro dad kooxa ciyaaro waddankaana ka ciyaartaas. Ilaa Cabdinaasir dawadayaal, ciyaarihii si aad u qurux badan ay uga socdaan magaalada Leicester, waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan. Ciyaarta iminka socota waxaa ciyaaraya kooxaha Bristol iyo Glasgow oo ka socota magaalada Glasgow ee cariga waddanka Scotland. Runtii ciyaaraha aad ayay maaragtay u qurux badan yihiin. Dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee waddankan Ingiriiskana waa ka soo qayb galeen. Garoonka lagu qabanayo saa ku aragtaan waa garoon aad u qurux badan, maalintuna aad bay u qurux badan tahay. Qoraxda ayaa soo jeeda. Marka runtii Leicester Lions waxay sameeyeen wax aad u qurux badan. Leicester Lions oo ugu horeeyaan Mr. Cilmi Daqare iyo Cabdullaahi Cunka shaqo aad u weyn qabanaya, meel walba isagana ordaya. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Maalin waxaa isku soo aaday roob, ma jiro Ingiriis roob ayaa lagu yaqaanaa, especially magaaladii Leicester roob ayaa aad loogu yaqaanaa. Laakiin maanta waxaan u jeedaa runtii ciyaar aad u qurux badan, dadka aad u xiiseen, dad badan ay ka soo qayb galeen. Bal wax iga sheeg say u socdaan xaalkan. Baaf aad aan mahadsan tahay iyo saaxiibkay Sola. Barnaamijka sida haddaan ku bilownay barnaamij fiican waaye insha allah. Gobollo badan ayaa ka soo qayb galay sida hore u sheegtay. Marka culaysku waa iska badan yahay in abaabulka haddii wax la abaabulayo waa dhib badan tahay, waa inaa waxyaalo badan barosis badan soo martaa. Marka barnaamijka hadda aad ayuu fiican yahay. Ciyaartii kolleyto Iqra iyo London Stars waa fiirsanayseen, ciyaar aad u fiican ayay ahayd. Haddana waxaa ciyaaraya Bristol iyo Glasgow ciyaaraya, waa hal iyo ebrem waxaa iskale Bristol askata Bristol City. Marka barnaamijka aad ayuu fiican yahay. Waxaan rajeynaynaa insha allah sanadba sanad ka dambeeya inaan macnaha ka fiicnayno oo macnaha tabarteena intaan noqotay, laakiin insha allahu tacaala waa barnaamijka ilaa hadda so far so good way. Okay, waxaa ila joogay hadda Daahir Ciise oo ah safar dheer isula raacdeen magaalada Nairobi iyo Muqdisho, ay kasoo furteen Muqdisho Football Academy. Runtii waxaan filayaa waqtiga 190 sporti ayuu noqday, bal xaalkaas uu ku bilaawday Muqdisho. Walaahi Solo waa maasha allah, Muqdisho waa iska okay xaaladda. Wareysi badan ayaa nagala qaaday Muqdisho, dadku waxay ka aamis, aniga waxaan ka aaminsanaa qaasatahaan iyo wixii aan meesha ku soo aragnay waa two different things. Meesha waxaan la aaminsanaa macnaha dhibaatooyin badan inay jirto, laakiin qof walba oo macnaha ama wariye ah ama sportiga u shaqeeya ama sportiga dhalinyarada waa tegi karnaa, waa meel safe, dhibaato ma jirto. Muqdisho marka run ahaantii waxyaalo badan oo fiican aan ka soo qabanay, anaga saa u malaynayna kolleyto idinka affiliation ka bixi doona marka aragtiin oo kolleyto media waa u soo gudbinay. Marka barnaamijkaas ayaan ka soo qabanay Muqdisho Football Academy, waxaan tababarnay ilaa 840 cunug ayaan tababarnay. Waxaan ka bilownay degmada Wardigley, waxaan ku dhammaynay degmada Xamarweyne. Run ahaantii Boondheere, Cabdicasiis, Yakshid kulli waa tagnay. Marka dad badan ayaa na soo dhaweeyey, ragaa meesha isku baranay, rag dadkii hore Soomaaliya ma joogaan waa ka soo, adiga ayaa ka mid a raggii soo wada baxay iyo Baafay anigoo kaleyo. Marka barnaamij aad u fiican ayaan ka soo qabanay. Waxaana rajeynaynaa insha allah inaan mar kale ku noqono oo macnaha academigaas inaan macnaha uga faa'iideyno. Academigaana academic anaga brefed aan u leenahay maahan, waa academic Soomaaliya oo dhan ka dhexaysa oo macnaha adiga Solo, Biriq, Baafo kulli laga rabo inaad macnaha promotion gareysiin sida ciyaalka yarka ay wax u taraan. Waxaan ku soo aragnay Solo magaalada Muqdisho cunug yar oo 8 jir wuxuu cunu aysa haysan oo macawis ku ciyaarayo oo kaba aan haysan oo macnaha shimbaadiska markaa tiraada bahalkan waa maxay aan aqoon. Koniski training aan u keenay macnaha ma yaqaanaan. Marka meeshaan oo aragtay wuxuu ka joogaa waa 50B ayuu ka joogaa. Marka iskoolaadka kale waxaan ka soo fiirinay assessment-i cunuga Soomaaliga waxba haysan, waxa ku filan $5. Marka kaba soo qaad aniga hadda waxaan sponsor gareeyay in la sheego ma fiicna 9 cunug oo jidka ka soo waday oo caseeya aan ka dhignay. Marka waxaa la rabaa dadka inay macnaha anaga community ma nihin oo lacag ku helay, laakiin jeebkeena macnaha dadka inay u sheegtiin inay jeebkooda intay wax ka soo gooyaan ciyaalkaas yararka inay wax siiyaan. Adiga waxaa sponsor garay kartaa 5 cunug bishii dhan waxaa kugu filan $10. Waxaa naloo soo sheegay xagga waxba kama jiraan, $100 ku filan, $200 ku filan. Sanad bishii waa $6, $7 ayuu cunugaas iskool ku dhiganayaa. Marka waxaan rajaynayaa qof walba inuu sponsor garayo ciyaalka jidka ay iska daadsan yihiin. Muqdisho Football Academy waa waxaan wada leenahay kulligeen,
وبرامجكنا هاد الحين وحرمنا إن شاء الله تعالى بتلاندنا نقدنه جون جولاي إن شاء الله تعالى برنامج كصفرنا ككل حجنا وحادنا الصومال لان جمهوريده وحنكاه السنة برمشنا يكنا. سيد عادة وحن كم قنين ماذا حي سبورتي يونيفرسيتي تي في عبد القادر محمد فرح برق وكقيب قلا عيارها الصومالي ذا اللي وقبتوا قدوم وينها مس برق وحن وجي ذا علمي يو عنك يو هيرلستر رنتي سلوين هذا وروح بدنا يسمعين سنة كان وسنة كلابات سنة كهور اسم بدل وين عيار دعي سديت كوحدة كشوق بس سنة كان لكن وطبعا كوحد سي ورقت انا لايس انا هدي في رسيد عيارها يكوحها هذا ككلمه بقرطوي ذا ودنك يو كي sanad kan kooxaha ka soo qayb galay ee tournament aan ciyaaraha gobolada ee UK runtii sanad kor aad ay ugu duwantaa kooxaha taa waa la badiyay sanad kor 8 kooxeed sanadkan 10 kooxa ciyaareysa ee waxa laga yaabaa sanadada dambe sida hadda inoo sheegeen in dad badan ay soo codsadeen koox badan oo gobolada UK ah inay markaas ay sii badin doonaan runtii ciyaaraha xataa kooxaha dadooda taa dhalinyaro yar yar ah oo aad iyo aad u firfircoon oo ciyaartoodu aad ay u fiican tahay sanadkan la yimaadeen sida kooxaha Bristol oo kale ee hadii aad fiirso Glasgow oo kale ee gobolada kimid kooxaha nabadda kooxda la yiraahdo maxay ay doonaan Stars kooxa iyo Leicester kooxda ka socotay runtii shan taas kooxood markaan fiiriyay nabadda runtii aad iyo aad ay ciyaar fiican oo aad iyo aad qurux badan ay halkan ay maanta ay ka muujiyeen runtii qabanqaabadooda si fiican ayaa loo soo diyaariyay cilmi daqare oo nin aad iyo aad khatar u ah oo ku xeel dheer arrimahan ku saabsan sidii loo habeeyo iyo sidii loo qabanqaabiyo ciyaarahan tournament-kan waliba sanadka labaad ayaa aad iyo aad soo diyaariyay iyo ciyaartoyii hore ee naadigii Petrolka u ciyaari jiray ee Cabdulla Cawnka asliftiis runtii qabanqaabada qayb weyn ka qaatay ee dhalinyaro yar yar ah oo aad iyo aad u firfircoon oo maanta dadaal weyn ka sameeyay halkan runtii ciyaarahan hadii la sii wado gobolada Cabdinaasir waxaan maleynayaa inay sanadaha dambe ay ka sii fiicnaan doonaan ciyaartoy fiican oo talent ah oo kubadda cagta aad iyo aad ugu fiican inay ka soo bixi doonaan halkan dawadayaal ciyaarihii waxay si xiiso leh uga socdaan magaalada Leicester ee ariga waddanka Ingiriiska sida la socotaan waxaa ka soo qayb galay 10 kooxood oo ka kala socda boqortooyada waddankan UK barnaamijkan waxaa soo qoray Cabdiqaadir Maxamed Faarax Birq waxaana cameraman iyo editor ka ahaa Jabriil Maxamed Jabriil iyo Cabdiqani Maxamuud Baac waxaa soo saaray ka ahaa AJ anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan kula kulmay garoonka cayaaryahanka weyn ee wakaaladda batroolka ummadda cabdullaahi cuunka islamarkaana qabanqaabiyaasha cayaaraha gobolada ee ka socda magaalada Leicester cabdullaahi bal ka waran habka loo soo abaabulay cayaarahan ka dhacaya magaaladiina Leicester haarun ahaantii fikir fiican ayaan gelinay mirahay dhashayna waa maanta waxaan ay mataqaana soo bandhigeen dhallinyarada waxaan filaynaa inay baahda sportsku noqoto bulsho caafimaad qabta ayaan mataqaana rajeynaynaa Leicesterna lagu yaqaano soo dhaweynteeda iyo hol wanaageeda بسم الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد أرتا الحمد لله رب العالمين يونيفرسال تي في أرتا إله ما أمها علنا مركو بعد مركلا بعد يونيفرسال تي في إبراهيم بافو أو جانس كان نسي أو أذر بريق أو نقول ورئيس جانس كان نقول ما هذا لستر أرتا كسر دوادا إن لنا هاي لستر مدة كوباد مدة لباد كوحدة ذا رجدة ذا آديات بوفي عن تهاي سنة كهور عيارهن قبل هذا وكسو قيب قلني أن وحنا نقول ربي جروبسك حد يرتا وحنا رجينا إن شاء الله تعالى إلى أي فاينل كنا دعالمي دون marka fardaj joogle isuma faaneya la yiri ciyaaraha waa arki doonaa insha Allah hal game aan ciyaarnay game kan ever aan kula ciyaarnay macaan daahir gacmi kooxdiisa oo London Stars ah kooxaha ugu mataqaana favorite san meeshan kamida